anigoo halkan ku joognay in ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay deegaanka Galmudug iyo sanatarada aqalka sare in aan maanta halkan saxaafadda kula hadalno ulajeedka aan maanta u qabannay shirkan jaraa'id wuxuu ahaa muddadii aan joognay gobolka oo runtii ay ka socotay howlo baaxad leh oo dib habeyn loogu sameynayay Galmudug iyo maamulkeedii inaan muujino dareenkeenna annagoo ku matalayna shacabka Galmudug, innagoo ku matalayna dowladdii Soomaaliyeed, innagoo ku matalayna deegaanka inaan muujino runtii dareenkeenna ku aadan wixii ka socday halkan iyo hawshii ballaareed oo lahayay. Waxaan rabaa ugu horreyntii inaan halkan uga mahad celinno ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre oo runtii muddo aada u dheer oo aan u malaynayo maanta inay 13 cisho gaarayso magaaladan Dhuusamareeb ku sugnaa ka shaqaynayay isaga iyo wafdiga la socday sidii Galmudug dib la isugu keeni lahaa, sidii shaqadii Galmudug iyo dowladnimadii Galmudug iyo maamulkii Galmudug iyo ciidankii Galmudug loo hagaajin lahaa. Aad baan runtii dowrkaas u taageeraynaa. Waxaan hubaa maanta dadka reer Galmudug oo aan soo aragnay in badan magaalooyinkooda ka mid ah inay ku wada faraxsan yihiin dadaalka socda, inay ku wada faraxsan yihiin hawsha laga hayo halkan, inay arkaan fursad ah maamulkii iyo dowladdii Galmudug oo shaqadeedii si rasmiya maaragtay u howlgeli doonta haddii Ilaahay yiraahdo muddada dhow. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan halkan uga mahad celinno madaxweynihii ama madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geel Laxaaf iyo madax xukuumadda Galmudug Sheekh Shaakir iyo madaxdii kaleeta iyo mas-uuliyiinta kaleeta ee Galmudug. Shalay waxaan la joognay madaxweyne ku-xigeenkii Galmudug oo nala joogay Balanbal iyo Caabud Waaq iyo Huurshe iyo Xaraale iyo maxaa la yiraahdaa nala tegay Bangeele markii aan la soconay taliyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama taliyaasha ciidamada kala duwan ee Soomaaliya. Marka dadaalladaas faraha badan oo madaxda Galmudug ayagoo maaragtay qofba meeshii uu joogay iyo maqaamkii uu joogay mas-uuliyaddiisa uu joogay inay iyo dowladdii federaalka ahaa ka wada shaqeeyaan sidii deegaankan dib loogu yagleeli lahaa, si dowlad dhismaheedu adag yahay loo dhisi lahaa. Runtii dhammaanteen halkan waxaan u joognay xildhibaan ahaan inaan dadaalkaas taageerno, inaan isku garab taagno. Aragti ahaan waa lagu kala gadisanaan karaa dalka iyo dowladnimada Soomaaliya iyo wax badanaa, ama qofku mucaarad ku noqon karaa ama muxaafid ku noqon karaa, wax isisaaran ma aha. Laakiin qofku meeshii uu ku fiican yahay ama shaqo wanaagsan ay ka socoto, shukran inaad tiraahdo waajib waaye. Aniga shaqsiyan waxaan u arkaa runtii dee shaqada halkan ra-iisul wasaaraha uu ka waday maalmihii lasoo dhaafay inay ahayd shaqadii rasmiga ahayd loo igmaday, shaqadii rasmiga ahayd waajibkii qarankani uu kulahaa inuu ka shaqeynayay deegaankan iyo dadkani waxay ka filanayeen inuu ka shaqeynayo. Waan uga mahad celinaynaa anoo magaca xildhibaanada saaxiibaday ula jooga ku hadlaya, aad aan uga mahad celinaynaa dadka reer Galmudug guud ahaan meelay joogaan. Waxaan isleeyahay way ku faraxsan yihiin saan sheegna hawsha socota. Waxaan rajaynaynaa insha allahu si aan kala har lahayn oo ay ku wada midaysan yihiin in ay shaqadaas iyada ah u taageeri doonaan siday ugu taageereenba oo ay ugu muujiyeen banaanbaxyo xoog badan ay ku soo baxeen. Halkan waxaa laga sameeyey maalmihii lasoo dhaafay magaaladan Dhuusamareeb in ciidamadii joogay la qarameynayay oo nambar loo sameynayay oo insha allahu sidii noo sheegeen dadka xukuumadda ay noo sheegtay, ra-iisul wasaaruhu uu sheegay bishan soo hadda bilaabanaysa kowdeedaba ay mushaarkoodii qaadan doonaan. Waxaan soo aragnay ciidamo xoog leh shalay intii aan soconay oo taangiyaal iyo maxaa la yiraahdaa maxaa qoryaha noocyadooda kala gedisan haysta ayaan ku soo aragnay deegaanadii shalay aan tagnay ee Balanbal iyo Xaraale iyo Caabud Waaq iyo maxaa la yiraahdaa Bangeele aan ku soo aragnay. Dhammaantoodna waxay dee diyaar u ahaayeen sidii la sheegaba inay hubkaas wareejiyaan oo dowladda ku wareejiyaan, inay ciidan qaran isu beddelaan, inay Galmudug dhismaheeda ka shaqeeyaan. Aad bay farxad noogu tahay deegaankeenni inaan howlahaas baaxadda leh socda inaan qayb ka noqono. Aad baan uga mahad celinaynaa cid walba oo gacan ka geysatay, aad baan uga mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha iyo dadaalkaas uu wado. Waan ku garab taaganahay insha allah waanan kala shaqaynaynaa wax kasta oo horumarka dalka iyo dadka Soomaaliyeed oo aan aragno inay dalka iyo dadka anfacayaan. Way kala duwan tahay sida dadku ay tafsiirka u dhigaan dowladnimadu, waa wax la wada leeyahay. Mas-uuliyadda qaranka iyo gobolkana waa wax dadka ka wada dhexeeya. Marka waan ka wada shaqaynaynaa insha allah. Intaasaan rabaa aniga inaan ku soo koobo.